soo dhawaada warka fiidnimada aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gombalka furdaa wararka ugu dambeeyay waa fiidnimada sabti ay soo galeyso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuq xasaasi ah khilaaf cusub iyo dagaal xoogan ahmed madobe oo shuruud ku xiray inuu magacaabo xubnaha jubbaland ee gudiga doorashooyinka qaranka isla markaasina uu sheegay doorashada gabi ahaanteed baa inuu qaadacayo inta gobolka gado ay ciidamada madaxweyne farmaajo uu soo diray joogan isla markaasina hadii aysan laga qaadin marnaba aysan doorashada dhici doonin ayuu ku soo hanjabay warar loo kala soo yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha afarta ahi ee maamulka jubbaland uga mid noqonaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada soomaaliya ee sanadkani iyo sanadka dambe axmed madobe ayaa la sheegay inuu filla soomaaliya u sheegay in jubbaland aysan ka qayb qaadan doonin doorashada soomaaliya ilaa gobolka gado laga soo saarayo ciidanka dowladda soomaaliya ee halkaasi ku sugan sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa isla markaasina shuruud loogu xiray in filla soomaaliya gebi ahaanba ciidankii halkaasi ee ku dhurtay ee ka soo saarto maamulka jubbaland ayaa diidan in ay dhacdo doorashada soomaaliya ilaa ay dowladda ciidankeeda kala baxdo gedo oo ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay islamarkaasina uu aad u diidanay axmed madobe sidoo kale warar aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaano ka soo jeeda gobolka gedo islamarkaasina axmed madobe taageersanaa dagaal siyaasadeed oo weyna la galay madaxweyne farmaajo ay axmed madobe ku dhaliileen inuu soo dhiciyey kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee uu halgamay halka kuwii kale farmaajo qoyskiisa ahaa isla markaasina isaga xigsaday uu dayacay waxayna arrintaasi keentay in axmed madobe adkeeyo fulinta doorashooyinka soomaaliya dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in jubbaland ay gudbisay xubnaha guddiga balse lagu soo celiyey kadib markii ay dhammaantood ka dhigtay rag isla markaasina ay ka gudubtay qoondada dumarka oo hore loogu heshiiyey lama oga sida uu ku dambayn doono xiriirka sii xumaanaya ee jubbaland iyo dowladda soomaaliya kaas oo ku saabsan arrimaha gobolka gedo isla markaasina axmed madobe ayaa wacad ku maray in marnaba doorashada ay ka qaybgeli doonin inta ay gobolka gedo taagan yihiin ciidamadii filla soomaaliya ay soo dirtay gaar ahaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale dowladda turkiga oo ballanqaad culus u sameysay shacabka soomaaliyeed kadib kulankii ra-iisul wasaare rooble ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha turkiga u fadhiya soomaaliya maxmed yilmas waxayna labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal ka dhexeeya dowladda turkiga waxay ballanqaaday inay sii xoojin doonto taageerada aan shuruudda ku xirnayn oo ay la garab taagan tahay soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble wuxuu dowladda turkiga ugu mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed sidoo kale wuxuu hoostaga xariiqay in aysan marnaba iloobi doonin abaalka ay dowladda turkiga u gashay shacabka soomaaliyeed iyo sida ay qayb weyn ugu qaadatay horumarka dowladda soomaaliya xiriirka aan la wadaagno turkiga waa mid ahmiyad gaar ahi u leh shacabka soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda turkiga iyo shacabkeeda garab istaagii ay inoo muujiyeen xilliyadii eena soo maray iyo mashaariicyadii ay ka fuliyeen dalkeena welina u taagan yihiin garab istaagga ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulanka labada mas-uul wuxuu ku soo aadayaa xilli shaki la geliyey mustaqbalka xiriirka labada dhinac maadaama sannadihii dambe ay dowladaha carabta galaangal fiican ku yeesheen siyaasadda soomaaliya sidoo kale waxaa la galayaa wakhtigii doorashada iyadoo la filayo in faragelin dowladaha carbeed ahi ay timaado iyada oo aan weli la ogeyn saamaynta ay turkiga ku leeyihiin walow ay kaalin muhiim ahay ku leeyihiin ilaha dhaqaalaha dalka isla markaasina aan si buuxda loo ogeyn musharaxa ama madaxweynaha ay taageeri doonaan dhinaca kale lafta gareen oo odayaasha dhaqanka siiyey digniin la xiriirta xildhibaanada cusub ee lasoo dooranaya waxa uu yidhi mucaarad boos uma hayno keliya muxaafadka farmaajo taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada koonfur galbeed ayaa kala hadlay arrimo quseeya xaaladda doorashada soomaaliya kulankaasi ayaa dhacay 23-kii bishaan aynu ku jirno jimcihii hore waxaana hadda la helay hadal kulul oo isugu jira digniin iyo wargelin oo la siiyey odayaasha koonfur galbeed isagoo kulankaasi kadibna usoo safray muqdisho cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in aysan aqbali doonin koonfur galbeed inuu tartan ka galo xildhibaan mucaarad ahay isla markaasina taasi uu iska iloobo waa muhiim inaan la socono xaaladda dhabta ahi ee dalka koonfur galbeed mucaarad waxba uma galo mana rabno inaan soo saarno qof mucaarad ahay oo aan faa'iido inoo lahayn xataa ma rabno inuu tartan soo galo iskaba daaya inuu guulaysto ayuu lafta gareen ku yidhi odayaasha dhaqanka koonfur galbeed sida aan ka soo xiganay
odayaal ka tirsanaa kuwii kulankaasi ka qayb galay. Odayaashi ayuu ku yiri aad ayaa idii xushmeeya, iima keeni kartaan qof mucaarad ah xataa haddii uu wiilkiina yahay, haddii aad isku daydaan sidii mid ka mid ahayd dhaqankiina ayuu maamulka go'aan idinka qaadan doonaa liiska dhaqanka qof u qalma oo nala shaqayn kara ayaa keenayna, ayuu sidoo kale ka hor sheegay madaxweyne lafta gareen odayaasha u sheegay. Arrintani ayaa la yaab ku noqotay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la sheegay in loogu hanjabay xarig haddii ay warbaahinta ka hadlaan ama ay xogtan bixiyaan. Hadal haynta ugu weyn ee odayaasha dhexdooda ayay arrintani noqotay, inkastoo aysan ka hadli karin oo la xirayo. xog xasaasiya wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo lagu eedeeyay inay xog ku haysato guri jeneraal Maxamed Abshir uu leeyahay, isla markaasina maxkamadda looga yeeray gobolka Banaadir ee gabi ahaanba diiday. Qoyska jeneraal Maxamed Abshir Muuse iyo wakiilkooda ayaa ku eedeeyay wasiiradda cusub ee gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka inay muddo 4 sano ay xog uga haysato guri ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Qayladhaanta qoyskani Maxamed Abshir oo saxaafadda la marsiiyey ayaa waxaa ka hadlay wakiilka qoyska Maxamed Abshir oo sheegay inuu ka kiraystay guriga ku yaala kaambada ee ku dhow taliska booliiska, iyadoo markii ay hore 2 sano kira bixisay kadibna ay diiday gabi ahaanba inay kirada bixiso halkaasina xoog ay ku degan tahay. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa la sheegay inay guri kale ay dejisay guddoomiye ku xigeenka 2aad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad, waxayna askar u adeegsatay wakiilka qoyska iyo wiil uu dhalay jeneraalka oo lagu magacaabay Cismaan Maxamed Abshir markii dacwad ka furteen maxkamadda gobolka Banaadir ay gabi ahaanba iska diiday inay tagto. Wakiilka u dhalay jeneraal Cismaan Maxamed Abshir ayaa madaxa sare ee dowladda ugu baaqay inay arrintani soo farageliyaan ayna wax ka qabtaan arrintani wasiiraddana looga qaado gurigooda ay xoog ku haysato, isla markaasina sheegay haddii ay dalka cadaalad ka jirto in madaxda sarsare maxkamad la saaro isla markaasina lala xisaabtamo. Tani waxay fadeexad ku noqonaysaa ra'iisul wasaare Roble iyo wasiiradii Cid Cusub, isla markaasina wasiirada qaarkood guryo aysan lahayn xoog ku haystaan. Dhinaca kale, Yuusuf Dabageed oo si kale u dhigay xiisadda Hirshabeelle, waxaa maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogan ka jira dhismaha maamulka Hirshabeelle, kaas oo ka dhashay isbeddel degdeg ahay oo la rabo in lagu sameeyo hoggaanka sare ee maamulkaasi, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa xilalka ay beeluhu ku lahaayeen maamulka. Guuxa khilaafkaasi oo ka taagan Jowhar ayaa siyaasiyiinta qaar soo warinayaan in la damiyey, halka kuwa kalena ay ku doodayaan middaasi beddelkeeda, taasi oo jahwareer cusub horseedaysa dhismaha Hirshabeelle. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa hadda isku dayaya inuu daboolo xiisadda dhismaha maamulkaasi ka taagan, isaga oo sheegay inaanu jirin wax khilaaf ahay oo iminka taagan. Waxa uu yiri inuusan jirin khilaaf hor taagan dhismaha maamulka Hirshabeelle xilli dhowaan lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee maamulkaasi. Dabageed ayaa warbaahinta u sheegay in xilligani uusan jirin khilaaf, isla markaasina dhowaan si toos ah loo gudagali doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xildhibaanada cusub la dhaarinayo xilli uu jiro guux iyo cabasho ay qabaan beelaha qaar, halka ay soo xulistooda ay dibadjoog ka ahaayeen maamulka Hirshabeelle, waxaana soo xulay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Dabageed iyo siyaasiyiinta ku aragtida ahi ayaa qaba in dhismaha maamulka Hirshabeelle uu socdo si habsami leh, halka siyaasiyiinta kale ay qabaan in si aan habooneyn wax loo maamulay, iyada oo ay soo baxayso cabashada beelaha qaar oo xaalad cakiran gelinaysa dhismaha maamulkaasi. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2021-ka, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meel mariyey ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2021-ka ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiiradii xukuumaddii xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021-ka ayaa dhan 671 milyan oo u qaybsan 3 qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 260 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 107.9 milyan, halka ay mashaariicdu yihiin 204.8 milyan. miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana la qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan. Lacagtaasi ayaa lagu bixin doonaa arrimaha kala ah 1 caafimaadka, 2 waxbarashada, 3 kahortagga fatahaadaha, 4 cadaaladda iyo garsoorka, 5
dib u dhiska wadooyinka lix dastuurka shirka golaha wasiirada uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa laysku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta kuwaasi oo isugu jiray xeerar siyaasad iyo heshiisyo ay galeen